qiyaanka Soomaaliyeed ee Faisal Cabdi Rooble ayaa wuxuu soo dhigay baraha bulshada warqad furan oo uu kula hadlayo kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uuna u qoray sida tan: ku socota Mustafa Cumar kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida og Admiral Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya Cabdiraxmaan Maaday, xogayaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya Cadaani Hirmooga Afhayeenka Ururka ONLF, odayaal dhaqameedka iyo indheer garadka. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Faisal Cabdi Rooble, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo jigjiga ku dhashay, qoyskayguna halkaas ayuu ka soo jeedaa. Waxaan muddo dheer ku soo jirnay halgan dheer oo Soomaali Galbeed. Markaan jiray 14 sano ayaan dhaqdhaqaaqii dhalinta jigjiga ku biiray. Taariikhdu markay ahayd 1976, 12 wiil oon ku jiro oo aan anigu ugu yaraa ayaa ku biirnay jabhada Soomaali Galbeed WSLF. Waxaa hormuud ka ahaa Yuusuf Dheere Nagob, Maxamed Cali Gaashaamo, waxaa tababarayaal ka ahaa Cabdishimbir Gaal-eri, Jarar Mahdi Qase Tuli Guuleed, Maxamed Tube Qoraxay iyo Axmed Cali Nuur Mayumuluqo. Waxaa iyana tababarayaasha dhinaca komandoska ka mid ahaa 3 nin oo oromo aha oo uu Maxamed Cali ka keenay Carabaha: Jarjarsa, Tusje iyo Axmed Diqo. Waa kooxdii Bulaxaar laga soo qabtay iyaga oo dooni ku gelaya si qarsoodi ah. Ugu dambeyntiina raggaasi waxay ku biireen jabhadii Oromo Liberation Front. Dalka Soomaali Galbeed aad iyo aad ayaa loogu soo halgamay halgankii dheeraa ee deegaankana. Waxaa 1994 la wareegay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya. Muddo hadda laga joogo 30 sano iyaga ayaa mulkiile ka ahaa ummadda deegaanku. Muddo hadda laga joogo 75 sano waxay ku jireen dagaal xornimo doon ah, weliba waa markii laga reebo halgankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Mudane madaxweyne, sidaad ogtahayba dhib aan la soo koobi karaynin oo dhimasho iyo burbur baaxad leh ayaa la ina gaadhsiiyey xilligii Soomaaliya ay burburtay TPLF-na xukunka la wareegtay. Waxaa la inoo ballan qaaday daakhili ama ismaamul, hase yeeshee halkuu ismaamulkaasi ku dambeeyey waan wada ognahay. Jab iyo baaruud ayaa la inoogu bedelay istiqlaalkii la inoo ballan qaaday. Intii uu talada la wareegay Cabdi Maxamed Cumar, in dhibtii hore ka badan ayaa ina soo gaadhay. Adiga ruuxdaada dhib ku gaar ah ayaa jiray. Xanuunkana waan kula qaybsanayaa sidii aan horeyba kuula wadaagay. Ha loo kala batee reer ama qoys Soomaali ah oo uunan dhibi soo gaadhin lama hayo, ee bahaysa dhibtii badankeedii wuu inaga dulqaaday. Mudane madaxweyne Ethiopia, isbeddel ayaa ka dhacay Abriil 2018. Waxaana horseednay isbeddel la taaban karo in deegaankeenna ka dhaco bishii August 2018. Waxaa jeelka loo taxaabay Cabdi Maxamed Cumar, waxaa beddelkiisii la keenay dowlad cusub ood adigu ka tahay kusima madaxweyne ilaa iyo inta laga gaadhayo doorasho xaq ah 2020-ka. Waxaana hubaal ah in laga raystay nidaamkii xuquuqul insaanka ku tuman jiray. Waxaase mudane madaxweyne i warwar geliyey hadallada aad Addis Ababa ka tiri isbuuca noraantiisi oo masiirka ummadda Soomaaliyeed gef ku ah. Waraysi aad siisay madaxweyne Addis Standard waxaad ku muujisay in aan aaminsanayn in maamullo ama dowlad goboleedyo lagu sii wadi karo dowladda Ethiopia, nidaamka qowmiyadaha ee istiqlaalka ku dhisan. Waxaad aad uga hortimid waxa loo bixiyey ethnic federalism ama isxukun qowmiyadaha, adiga oo ku gafay halgankii dheeraa ee loo soo galay in intaasi lahanto. Intaas kuma aadan joojinina. Waxaad sheegtay laba arrimood oo walaac badan gelin kara ummadda Soomaaliyeed. 1, waxaad sheegtay in aynan dalna uuna ka jiri karaynin ciidamo madax bannaan. Waxaadna arrintaasi uga dan lahayd in laga takhalluso ciidamada dowlad deegaanadu ay leeyihiin ee liyu booliska. Markuu su'aasha kugu soo celiyey, uu ku weydiiyey in aad talo ku darayso, waxaad ku adkaysatay in giddi ahaanba laga guuro nidaamka dowlad goboleedyada ama ismaamulada. 2, waxa kale oo aad ku dooday in jiritaanka Ethiopia uu muqaddas yahay. Mudane madaxweyne, waxaan kala garan lahay in fikirkaasi uu yahay mid khaas ku ah iyo in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku kula qabto, ilama ahase in ay kula qabaan tirada badan ee Soomaalida ah. Madaxweyne, istiqlaalkan ama ismaamulkan weliba kooban waxaa keenay halgan dheer. Jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenyana nabadda ay qaadatay waxaa saldhig u ah aaya ka talinta laga wada tashan doono. Arrintaasina waxay ila tahay in Soomaali inteeda badani jawxo la wadaagto. Waxaan aaminsanahay in fikirro kala duwan oo ku aadan aaya ka tashiga deegaanku ay jiri karaan. Shaqsi keliya kama talin karo aayaha ummadda Ilaahay ku mannaystay halganka dheer ee soo jireenka ah. Sidaa daraaddeed mudane, waxaan kugu boorinayaa in aad arrimahan aad ka dhawaajisay ummadda u sheegto
in fikir adigu gaar ah yihiin. Waxaa kale oo aan ku dareynayaa madaxda jawxu iyo oday dhaqameedyaha indheer garadka ka soo jeeda deegaankaas. Aadan ka afduubin aayaha deegaanka adiga ama shaqsi keli ah u khaas ma aha. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay in aad kala saarto doodaha madaxa bannaan ee fagaarayaasha lagaga sheekayn karo iyo arrimaha shaqsi mas'uul ahi sidaada oo kale uu ku hadli karo. Waxaad hadda u egtahay shaqsi iskoolka doodamaya. Waxyaabo mahadha deegaanka ku noqon karana ay ka soo yeedhayaan adigoon aad uga fiirsan. Waxaa weli deegaanku ama jawxu ka soo kaban laadahay turjumaddii qaldanayd ee aad ka dhiibtay guddoomiyaha Maxamed Cumar Cismaan waqti uu ka hadlayay soo xareynta ciidamada gobolnimada doonka ah jawxu. Sidoo kale, waraysi aad ADC Star la wadaagtay muuqaal qaldan ayuu ka bixiyay hammiga iyo aayaha Soomaalida. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad fikirkaaga gaarka ah iyo kan aaya ka talinta ummadda Soomaaliyeed aad kala saartid. Wabillahi tawfiq. Intaasi ayuu ku soo gabagabeeyay aqoonyahan Faisal Cabdi Roble warqadii furayd ee uu kula hadlayay madaxweynaha ama kursimaha madaxweynaha maamulka Somali State. Waxaana idinla socodsiinayay ama idin codeynaya anigoo ah Fakaade Maxamed Axmed, waxaad nagala soconaysaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka ee Fakaade Maxamed Axmed.